waxaa la rabaa in la isweydiiyaa la rabaa. Somaliland sooma gaarin horumar, sooma ah in la yihahdo Somaliland guul horumar hambalyo, laakiin daarood qof daarood ah wallaahi oo billaahi oo tallaahi ismada ilaahan ku dhaartee kama karaysid Somaliland horumaray gaartay, ma ka karaysid. Lagama yaabo, lagama yaabo in ay aqbalaan oo ay ogolaadaan Somaliland horumar gaartay. Maxay u diidayaan marka? Waxay u diidayaan xaasinimo, waxay u diidayaan cuqdad ku jirto, waxay u diidayaan in waxay rabaan qabiilada kale ee Soomaalida sida ay kaga caqli badiyaan in Somaliland ay ku darsadaan. Laakiin maanta Facebookii hawiye digdii mirifle dir wala midoobay, waxaa loo midoobay in Somaliland la ammaano, lagu bogaadiyo horumarka ay gaartay, la yiraahdo waa dad horumar sameeyey oo bulshada kale ee Soomaaliyeed ka sareeya. Maxaa yeelay horumaray sameeyeen, waxay horumar ka sameeyeen xagga ammaanka, waxay horumar ka sameeyeen doorasho dimuqraadiya dhacday, waxay horumar ka sameeyeen hal mar maah labo mar maah intay dhacdo. Waxay ku leeyihin isaaqa maamula, isaaqa war isaaqa maamula, muxuu ku yimid cod muu ku yimid oo food muu ku yimid mise wuxuu ku yimid xoog? Wuxuu ku yimid food, waa la codeeyey, yaa codeeyey bulshada Somaliland? Okay, daahir riyaale misaaq waa daahir riyaale, car waa kaas Puntland fiiri, sagaashankii la dhisay, Puntland. Puntland maamulka la yiraahdo hal maalin ciidan Maxamuud Saleeban ahayn madaxweyne kama naqan, bal fiiriya wax in tusa hawiyaha inay baraarugeen oo aan lagu diri karin isaaq, aan lagu diri karin hawiyaha, inaan lagu diri karin, aan loo sheegi karin been ah isaaq cunsuriyaday wadaan isaaqa hawar yoonis hawar jecel hawar war horumaray sameeyeen. Fiiri Puntland sagaashan la dhisay, okay, maalintii la dhisay ilaa maanta yaa madaxweyne ka ah? Maxamuud Saleeban madaxweyne ka cid ka hadlaysa ma aragteen? Okay, harti yaryarka, nimanka hartida yaryarka ah ayakee dacayn meel la taagan oo maalin ilaahay keeno daaroodaan mideynayna daaroodaan war maxaad mideynaysa adigiyaa dulmanay wasangeliyo adaa dulman oo aan rabaa inaan kaa xureyno Maxamuud Saleeban dhulbahantow adaa dulman adiga ii sheeg lala kasoo dulman maxaad haysaan? Sagaashan iyo lixdii maalintii la dhisay Puntland yaa madaxweyne ka naqday? Cabdullaahi Yuusuf ka naqday, yuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu ahaa Cumar Maxamuud uu ahaa oo Maxamuud Saleeban ah, Cumar Maxamuud oo Maxamuud Saleeban uu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf uu baxay, yaa yimid? Waxaa yimid Cadda Muuse. Fiiri Cadda Muuse aa yimid, Cadda Muuse yuu ahaa. Cadda Muuse wuxuu ahaa Cusmaan Maxamuud oo Maxamuud Saleeban ah. Cadda Muusaa baxay, yaa yimid? Faroolaa yimid, Faroola yuu ahaa, Ciise Maxamuud uu ahaa. Faroolaa baxay, yaa yimid? Cabdiwaligaas yuu ahaa, Cumar Maxamuud uu ahaa, wuu baxay, yaa yimid? Waxaa yimid nin la yiraahdo ii sheeg Cabdiwaligaas markuu baxay Danny Sanweyne oo maanta joogo Mr. Danny yaa madaxweyne naqday, yuu yahay Danny Sanweyne? Danny waa Cusmaan Maxamuud, Cusmaan Maxamuud waa Mr. Sanweyne waa Cusmaan Maxamuud. Okay, fiiri marka, yaa marka sagaash iyo lixdii ilaa maanta Puntland haysta Maxamuud Saleeban haysta, Cabdullaahi Yuusuf, Cadda Muuse, Faroole, Cabdiwaligaas, ilaahay kumase ma diiday ninkan la yiraahdo magaciis Danny Sanweyne? Shanta madaxweyne waa Maxamuud Saleeban, xataa Cali Saleeban waxba lama siinin. Okay, Somaliland imaw, daahir riyaal isaaq muu ahaa? Maya, Samaroon uu ahaa, sooma naqanin madaxweynaha Somaliland, haa, ma isaaq uu ahaa? Okay, daahir riyaale waxaa ka guuleystay doorashaa la qabtay qof iyo cod, waxaa ka guuleystay Siinaayo isaaq ah, yes, doorasho foodaa la qabtay cod ah. Okay, doorashadii hadda Siinaayo waxaa ka guuleystay Muuse Bixi, waxaa tartamay Faisal Cali Waraabe, Cabdirashiid Cirro oo daaroodka o dhan ay u sacabtumayeen, Mr. Cirro oo daarood o dhan ay u sacabtumayeen, Cirro rabnaa. Okay, waa laga guuleystay, Muuse Bixi ayaa guuleystay, Cirro wuu ogolaaday, wuu ku qancay. Jacayl ay jecel yihiin Cirro u taageerayeen maya, daarood waxay u taageerayeen Cirro in macnaha ay kala jabaan Somaliland oo foodo iyo rabsho iyo dagaal uu ka dhaco. Maha jecel ay daarood ay jecel yihiin Cirro, ma jeclo, waa been Habar Yuunis ma jeclo, habar hebel waxay kala jecel yihiin malaha, isaaq way u sumin yihiin. Sida hawiyaha ay u neceb yihiin daaroodka oo digli miriflaha ay uneceb yihiin ayay isaaq u neceb yihiin. Laakiin waa dad raba in dadka isku jibiyaan, dad raba inay dadka isku jibiyaan waay. Maxay marka daarood ay u diidan yihiin horumarka Somaliland? Maxay u diidan yihiin in la wada hadlo oo lacago malaayiin ah, nin la yiraahdo Mahdi Maxamed Guuleyd oo ra-wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ah ayaa lacago malaayiin ah soo qaada, lacago malaayiin ah ayuu soo qaadaa Mahdi Maxamed Guuleyd iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee xamar jooga. Lacagahaasi malaayiinka ah waxay ku bixiyaan aflagaadeynta Somaliland oo wallaahi oo billaahi ah
oo wallaahi waxa meelaha ka caytamaayo oo dhahay isaaq aannahay wariyaal aannahay hebelow aannahay oo aan wariyaal aysan ahayn waxay yihiin aysan jirin oo facebookyada lacagta ku shuba oo 24 ka saacaaya caaya mahdi maxamed guuleeda lacaga siiya turkiga guryo lagu gagaday lacagahaas maxaa waaye waa canshuurtii xamar maxaa loo siinaa waxaa loo siinaa in somalilan lagu burburiyo waxaa loo siinaa in somalilan lagu aflagaadiyo okay kuwan daaroodka ay 24 ka sac somalilan aflagaadinaya maxay rabaan maxay u caynayaan maxay u aflagaadinayaan isweydii adiga haddaa ree muqdisho tahay isweydii waxay rabaan sida muqdisho ay u qabsadeen inay hargeyso u qabsadaan oo dadka ay xasuuqaan oo dadka ay laayaan oo dadka ay baabi'iyaan cidaysan ayaka ahayn inaysan noolaanin cidaysan ayaka ahayn inaysan noolaanin oo aysan waxba naqanin ay rabaan okay muqdisho maanta ayaka xoog ku haysta okay jubbaland puntland ayaka haysta saas oo kale waxay rabaan inay qabsadaan hargeyso akhliga saliimka inuu shaqeeyo waa biri daaroodow idinka somalilan maad u qirtaan inay horumar gaareen maxaad u diidaysaan maxaad u dhihlaadiin hambalyo maxaad u caynaysaan maalinta qashinka waayo maanta kuwa waxaa arka soo qoraay maalinta qashinka ayaa laga xusaa laascaanood waatse maalinta qashinka maxaa maalinta qashinka qashinka waa loo baahan yahay gabdhihii qashinka maanta waxaa arkay nin cidid cagaaran la yirahdo wuxuu soo qoray wuxuu soo sawiray gabdhihii dhahay qashinka qaadanaya dhul bahantay wuxuu yidhi gabdhihii qashinka qaadan lahaana waa la diyaariyey war somalilan horumaray gaartay isaaq waa waxa lagu bogaadiyey waay somalilan maxamed qusla ku salaamaya cabdiraxmaan stefer aw ma jeedi somalilan horumaray gaartay ilaahaya horumarka siiyey okay daarood sababtay u diidayaan marka indii sheegaa si fiican ii dhegaysta daarood maxay u diidayaan horumarka somalilan maxay somalilan ay u barbaganayaan maxaa mahdi maxamed guuleed lacaga malaayiin ah uu ugu bixinaa farmaajana ugu soo qaadaa in la barbagaano muuse biixi iyo somalilan inay isweydiisid waay inay isweydiisid caqliga inuu shaqeeyo waay caqliga inuu shaqeeyo waxay u diidayaan idii sheega marka daalo fiiri markii xoriyadda la qaatay fiiri xoriyadda markii la qaatay xaqiiq waa fiiri qabiilka waa waxaan ku dhisannahay daarood iyaysan noo sheegin been ah qabiilka ma fiicno war qabiilka adaa wada fiiri qabiilka waa wax caadiya qabyaaladaa xun yaa qabyaalad laga bartay daaroodaa laga bartay aniga beriga xamar jooga wallaahi oo billaahi oo tallaahi abtirsiimadayda qabiilkayga ma kasi jirin markaan qurbaha imaadaan bartay yaa ibaray daaroodaa ibaray qabyaaladii yaa ibaray daaroodaa ibaray yaa ibaray in iisheeg fafafaq yaa ibaray daaroodaa ibaray war daaroodka qabyaaladda sida diinta ay soomaalida kale u aaminsan yihiin oo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ay u aaminsan yihiin inuu ilaahay soo diray ayay daarood waxay u aaminsan yihiin bashiir abtok salaam ayay daarood waxay u aaminsan yihiin qabiilka qabiilka wiilka daaroodka markuu dhasho kow waxaa loo sheegaa in cadow uu u yahay isaaq labo waxaa loo sheegaa in hawiye uu u yahay cadow saddex waxaa loo sheegaa in digli mirifl hawiye u yihiin shan kadibaa loo sheegaa beeshanaad in cadow u yihiin macnaha waxay u haystaan soomaali aan daarood ahayn inay tahay cadow oo wallaahi waa cashir loo akriyo oo loo soo qoro oo markay yaryihiin loo sheego waay markay yaryihiin ilmaha markay dhashaan war waa lagu aadaamaa fiiri soomaalida markay ilmaha dhashaan allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allah laakiin daarood ilmaha markay dhashaan maxay u sheegaan qabiil hebele cadow ku ah qabiil sheekooda xataa in salaad lagu xirta maa daaroodka oo wallaahi waa xaqiiq maxaa yeele wuu cuqdudaysan yahay wuu xanuunsan yahay sida midka xamar joogo oo madaxweynaha sheeganaya uu xanuunsan yahay oo lacagaha uu ugu bixinaya in muuse biixi la caayo ayay culammadooda daaroodka ay u xanuunsan yihiin waa serios aniga ma aqaan wax la qariyo cidda keliya ee fahantay markay yihiin cidda keli ah ee fahantay daarood yaa waaye waa isaaq waxa isaaq ay u daba dhigteen maxay tahay waxay fahmeen kaartada iyo qorshaha daarood uu isticmaalo yaa fahmay isaaq keli ah hawiya ma fahmin digl iyo mirifle ma fahmin aniga fiiri da wallaahi billaahi tallah habeenka ma seexan karaa duus daarood ay caynin adduunka waxaan ku jeclaa daaroodka inay caayaan ajira ii socda waxba lagama qoraayo ayaga waxba lagama qoraayo waaba idiin sheega sheekooda wallaahi wuu xanuunsan yahay ayder cuqdaduu qabaa wuu jiran yahay wuu xanuunsan yahay war yaa meel la yidhaha salaxaadaa dagaal ka dhacay gabar fanaanad caan ah oo barasinti istaahil la yidhaahdo ayaa jigjiga ina cagjar gurigee lahayd uu ka qaaday fiiri fanaaniinta ogaadeen guryahooda way haystaan guri gabar laga qaadayo maxeeraa fiiri yaa laga bartaa daarood daarood maxay dhaqan xumada waaba wax ilaahay u umayba hadda fiiri war ilmaha waa lagu aadaamaa ayadir ilmaha markii ay soo galaan ilmaha markay dhashaan waa lagu aadaamaa waxaa la yidhahdaa allahu akbar allahu laakiin idinka waxaa u sheegaysaan qabiil war maxaad u diidantihiin horumarka somalilan maxaad somalilan u caynaysaan 24 saac maxaad ugu quuri la idiin hambal iyo somalilan
horumar ay sameeyeen. Qofka markuu walaalka horumar uu sameeyo, horumarkiisa lagu amaanaa. Waxaad u diidaysaa waxaasinimo, waa cuqdad. Marka waxa ugu weyn oo ay u diidayaan daarood in Soomaaliland horumar ay sameeyso oo ay u barbagaanayaan oo ay u caynayaan oo ay u daba socdaan waa hal mid. Fiiri, Soomaali waa walaalo, waa sax. Laakiin walaaltinimadii yaa diidan? Daarood. Yaa diidan in la wada dhashay? Daarood. Yaa dalka uu ka digla yahay? Daarood. Yaa in hor loo socdo? Diidan? Daarood. Maxay daarood rabaan marka? Daarood waxay rabaan been iyo huhaa in ummadda ay ku mashquuliyaan. Been iyo huhaa ummadda inay ku mashquuliyaan. Awood markii xabad la aadana futaday xaal ka sii deynayaan. Markii xabad la aado futaday xaal ka sii deynayaan. Wallahina bay idii farmaajaha maanta meeshaan fadhiyo oo la leeyahay war farmaajow shalay doorasha ku timid doorasho qabo oo doorashada diidan biri markay xabad bilaabato dabada waxaa ka sii deynaa orodku ordo wallahi oo billahi oo tallahi manasanayo been iyo marka dalka ma lagu maamuli karaa been dalka been lagu maamuli karo maxamed fiiri madaxweynayaashii daarood ee waddanka soo maray dib u fiiri hal madaxweynoo doorasho ogolaada ma jiro maxaa ugu wacan marka fiiri maxaa ugu wacan maxaa ugu wacan xaqiiqda in laga hadlo waa wax muhiim ah qul ilxaqu walow kaana mura nabi maxamed sal allahu alay slam aa yidhi xaqa haddii sibirka uu ka qaraar yahay sheeg cabdirashiid cali sharmaaku ahaa madaxweynihii ugu horeeyo daarood xil qabta wuxuu ahaa cabdirashiid cali sharmaake cabdirashiid isla daaroodkayaa dilay wuu baxay maxamed siyaad aa yimid maxamed siyaad bare 21 sano waddanka soomaaliya maamulaya war xataa mariixaanka asi uu ka dhashaa u sheegay idaa jaa dhegeysta wuxuu maxamed siyaad go-aan uu ku gaaray in dalkan uu ka tagaayo maxamed siyaad wuxuu go-aan ku gaaray in uu ka tagaayo dal laakiin dad uusan ka tegeyn macnaha in labalaba la isku dilo in la isbaabi'iyo in hantida dowladda la bilqaysto in amxare isoo gasho waddanka in iisheeg cid walba yaa mas-uul ka ahaa maxamed siyaad mas-uul ka ahaa oo muxuu mas-uul ugu ahaa asaab nadar wuxuu ku qaaday oo ballanka uu ku qaaday maxamed siyaad bare in dalkan uusan ka tegaynin dal fiyow oo uusan ka tegaynin dad fiyow laakiin dal uu ka tagayo sidii uu sameeyey maxamed siyaad idaa jaaya markaati ka ah idaa jaaga mariixaan oo murtiyahanka dhegayso codkiisa 92 codkii roome uu ku duubay dhegayso yaa mas-uul ka ah maxamed siyaad mas-uul ka ahaa maxamed siyaad xulkun wuu diiday inuu wareejiyo in dal uu wareejiyo wuu diiday isaaquu baabi'iyey cid walbuu ku duulay diyaaraduu dadku ku rusheeyey si wuxuu u dhaqmay aan qof bini aadan u dhaqmayn maxamed siyaad wuu baxay wixii isbadbedelay yaa marka isaaq inay go-aan mas-uul ka ahaa yaa mas-uul ka ah inay dhahaan waa go-onay in 18 May daaroodaa mas-uul ka ahaa daarood aa waxay diideen in xilligii xurriyadda la qaadanayay ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur daaroodaa diiday siishar garay maxay ii fiirsanaysaan siishar garay kor dhufta sheerta meel walba gaarsiiya xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa daarood maxay u diidan yihiin in walaalaha somalilan la heshiiyo maxaa farmaajo lacaga malaayiin ah iyo mahdi maxamed guuleed ay ugu bixinayaan barbagaanka somalilan oo ay u fogeynayaan walaalaha somalilan ka hadlaya arrintaas ayaa idii sharax waa inaad dhammaantii sheerta ku qabataan waxaad ii daaw ku dhufta gaarsiiya luuqaha ku dira ay daawanina billahi calaykum qof walba ku dhufta sheerta ilaahay ha barakeey umuuruhu leeyahan ilaahay u sahlo ilaahayna owlaadda ha u barakeey dhegeysta maxamed siyaad 21 sano siduu ku baxay somalilan inay go-dana daaroodaa ka dambeeyey qisada somalilan iyo waxa daarood somalilan uu u diidan yahay dibaan ka dhiganaya waa idiin sheegaya waa idiin faahfaahinaya laakiin aan wado okay cabdullahi yuusuf waa madaxweynihii ku xigay oo daarooda u yimaada cabdullahi yuusuf ah maanta waxaa dhegeysanaya cali maxamed geydo dhahayo wax xasuuqoo dhacay ma jirin fiiri cali maxamed geydo waxaa ka qaldan waa inuu sheegaa uu yidhahda cabdullaahi yuusuf baa ka dambeeyey anig kama dambeynay ra-iisul wasaare ahaa waa lay bursaday wuxuu inkiraa fiiri waa ninka weyn oo ilaahay shaarbaha siiyey garka siiyey xooga siiyey xaniyaa siiyey ee brofesorka lagu sheegaya wuxuu leeyahay wax kriminaala b m etoobia amxaare ee ku garaacda xamar ma jirin bal ilaahay idinku dhaarshay ninka weyn oo cali maxamed geydo wuxuu ku hadlayay bal eega waa wasangeli wasangelina ma aha ninkan wasangeli daarooda wasangeli abgaal u sheegtaa laakiin cabdullaahi yuusuf yaa moogaa in xamar uu baabi'iyey cabdullahi yuusuf yaa moogaa in amxaaro b m ee ku garaacday xamar yaa moog in cabdullaahi yuusuf rabitaan uu rabo asii raali ka uu ka yahay inuusan ku bixin laakiin uu ku baxay fiiri cabdullahi yuusuf wuxuu ku baxay xoog iyo qasab iyo sandulle cabdullahi yuusuf amxaara asoo wato oo etoobiyaan uu wato wax walba wata international cabdiraxmaan stefen caawa dhanaa ku raadinaya ugaas aad baan kuu salaamayaa langab dhegeyso asoo ii sheeg
عبد الله يوسف عبد الرزاق قد ما كو سلام عليك الله يبارك عليك ان ولا اري عبد الله يوسف ولا بريه هم حارس ما قد كدش حمر في هويه مركه ان اساق ايهين ضد دارود كفاما ايدي شيغيا شاخ عبد الله يوسف محمد سياده كو 20 سنه حيست كو 20 سنه محمد عبد القادر قد كو سلام يا جروبي ده هلا جاي مالو بهلا شير غريو كل دفته عبد الله يوسف ayaa maxamed siyaado koow 20 sano wadanka xukumaayay oo jeneraal Eedid Allah u naxriistay oo la dagaalay oo 19 daarood xamar laga saaray Cabdullaahi Yuusuf Hawiye oo galaadeen inuu madaxweyne u noqdo Nairobi shir been in lagu qabtay ayay Hawiye waxay u galaadeen Cabdullaahi Yuusuf oo Eeloon oo Ciishoon ayay u galaadeen inuu madaxweyne noqdo Cabdullaahi Yuusuf ayay u galaadeen in madaxweyne uu noqdo oo uu hoggaamiyo wadan la yiraahdo Soomaaliya maxaa ka raacay markaa Hawiye maxaa ka raacay waxa ka raacay in BM lagu garaa waxa ka raacay in isheeg maatidi la laayo waxa ka raacay in aan lagu kala nasanin magaalada Xamar oo la dilo hooyo saddex caruur ay dhashay in hal maalin lagu dilo Toofiq in Cabdullaah Yuusuf bakaaraha la bilaa la qaysto Ilaahay marqaati ka yahay qof walba nool oo xilligaas aqli lahaa oo Muqdisho joogana marqaati ka yihiin in Cabdullaah Yuusuf oo gumaaday dadka xamar ku nool ma aha dadka ku nool garowe ma aha kuwa ku nool boosaaso ma aha kuwa ku nool gado ma aha kuwa ku nool cabdwaq Cabdullaah Yuusuf wuxuu gumaaday dadka ku nool Muqdisho ma aha kuwa ku nool Hargeysa Hargeysa way diideen way diideen shirka way diideen in Cabdullaah Yuusuf madaxweyne uu noqdo way diideen maxay yar waxay og yihiin in daarood uusan daarood aamin in daarood mid uu yahay daarood inay wada socdaan kuwa awaanka haddii hurda ee aan rabo inay dhahaan danni iyo axmed madow is diidan danni iyo axmed madow isla socdo farmaajo jadidiihin waxa soo waxa daarood imi isku diidan fiiri doorasho hadda doorasho soo dhaw wali ma aragteen qof daarood ah oo dhahay waa in doorashada la qabtaa hawiye way hurdaan waa dad jiifo dad la kicin kara ma ah hawiye hawiyaha u jeedaan iyo digli miriflaha iyo wallahi billahi tallahi sida isaaq hadday naqan lahaayeen oo ay u soo jeedi lahaayeen oo ay fikri lahaayeen waxay naqan lahaayeen dadka ugu horumarsan Soomaalida la sheega wallahi oo billahi oo tallahi Kuwait iyo Dubai iyo isku tagga Imaaraadka Carabta wallahi hawiyaha digli miriflaha ka sareen lahaa iyo dirta Qofred iyo Beshana jirir weyn iyo Shanshi iyo Bimaal iyo Bandabow iyo ka sareen lahaa laakiin dad baraarugsan ma aha daarood waxay sameeyeen shaqaashan iyo koodi markay qabta ay dhacday qof walba wuxuu sheegtay qabiil mid wuxuu sheegtay Biimaal mid wuxuu sheegtay Bandhawow mid wuxuu sheegtay Habargidir mid wuxuu sheegtay Abgal mid hadda marka waxa awood u yeeshay daaroodka ku dhex jira qabiilada kale hawiye xilibaan yahay u fadhiya meeshii waana daarood waa nin daarood ah nin daarood waya wuxuu matalaa Habargidir Sacad uu matalaa ama Habargidir Ceer ama Sheekal Qutub ama Loobog ama wuxuu matalaa in Bandhawow ama Biimaal oo wallahi waa xaqiiqo laakin asalkiisa waa daarood laakin kursiga wuxuu ku fadhiyaa inuu yahay nin hawiye ah ama nin dir ah ama nin diil imrifla ah ama nin bandhabaad ah oo yahar ah ayuu kursiga ku fadhiyaa laakin isaaq arintaas way diideen isaaq arintaas way diideen oo waxay dhaheen wax soconaya ma aha mana aqbaleyno in la sameeyo wax la yiraahdo in daarood ina soo dhex galaan way diideen isaaq ya marka wax qasaay waxa maanta qasaay wallahi billahi in baan idin sheegay kuwa sacada ama ceer ama qutub ama loobaga oo sheeqaala ama bandhawow ama biimaala oo asalkooda daarooda jira oo xilibaana oo siyaasiyiin ah oo ganacsata oo xamar fadhiya waxay aaminsan yihiin quluufta biri quluufta in allah la yanduru ila ajdamikum wala li suburikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum samahin nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam hadiska laga soo wariyay ilahi fiiri ajdamtum fiiri quluubtum fiiri annama kan quluubtooda waa daarood laakiin qolof qolftooftooda waa hawiye shagaashan iyo koodi markay qabta yeerteen sheegteen macnaha way saqeybiyeen nin la yiraahdo general Eedid Allah u naxriisto jannada firdaws la geeyay general Eedid muxuu yiri ma taqaan Jaakir Ciise aad baan ku salaamayaa adiga iyo Reex Haaji Isaaq iyo duriyada iyo dhamaantii Allah ybarak alayk dhamaan dab casar waxaan arkay Isaaq aynaa dab casar Isaaq aydiisa waxay ka helayaan midnimo waxay ka helayaan inay hor u socdaan waxay ka helayaan inay horumar sameeyaan marka dibaatada jirta hawiyihii iyo digliki iyo dirti iyo waxa ku jira daarood badan oo daarood ah oo la qadiij aadan ku salaamaya oo daarood ah laakin jismigooda ayaa hawiye ah laakin isaaq arintaas way diideen aftah salaamullah abti bashir aad baan ku salaamaya way diideen ku dhufta inta 800 ku jirta hamar ku dhufta sheebta ku dhufta mar labaad ku dhufta sheebta way diideen
صح اوكي مركو وحي سميين داروتكي ساسي اقول حجران شغاش الكودي بقدين اي عبصنا يعني عبصية اقلين لكن سياسة هان وحاي لفق ناتي اني ساس هوياي اوشكتان ماشي الاحفريا وهوية اوكي عبد الله يوسف تاسكو سمي او لوغا هوية او تيكر عبد الاوغا هيا بحي انترشنال كومونيتي نور عدي الله نحري استجنة فردوسا الاله جينين نور عدي لرادو ابقالها ورزارقها احمد عبد السلام وهبير قدر عيرها ننكلو اللي يراد مقعيس ننكلو اللي جري ننكلو اللي جري حاب صدي الله نحري استدقل امريف لقها نن اللي جري نور موسى امين ايو قروب ايا امي دوبي عبد الله يوسف حمري كسارين dibaatadii uu ku hayay boobkii hantidii la boobay suuqa bakaraa ee ka socday waa laga saaray Cabdulla Yusuf fiiri hawiye tiim xamis yahay waxba kuma baran oo maxay leey ay diidkii uu dhintay Cali Mahdi isku duqoob Ismaaciil uu dhintay Hibilow kale uu dhintay ay kiya ibri naxdeen Muuse Suudi iyo waxa soo xaray Maxamed Qanyare Maxamed Qanyare maalinta Cabdulla Yusuf la doornay wuxuu yiri hawiye waa ka shalaan doontaan hawiye waa ka shalaan doontaa war maanta qof hawiye meesha aan geeyno قف هوية أن جينا مركز حل يري ما يا عبد القاسم هذا كدكتور عبد الله أحمد عدو آخر كجوجو عبد الله أحمد عدو وهابر قدر عبد القاسم نو وهابر قدر الله ما دوران كره يبقى كيس مولنتين ومحا قديدي إن عبد القاسم وبحي إن لا دورت عبد الله أحمد عدو أما موسى صدي لا دورت محا قديدي عبد الله يوسف ولا دورته محا قديدي يا واحد سكوتر صدي هل مالين هل مالين واحد بنتنا لقى كينه أما لقى كينه جدو أما لقى كينه عبد واق حمر ما لقوا عنه محا واحد سكوتر صدي محا دورة الشيء جاي فيري بنت لوشي جاي فابريدي ورق دهارود عبد الله يسوع وشيغ واي جنرال ايديد حق بأملها اني سومالي هوغاميان وسيريوس حق أملها اني مدحوين النقضان محايلي وح اي كينانو انتفاع او لسكو درسدي ما بجرتبه عشر كما برانين فيري ساق تي محمد سياد بري عشر كبرتين تي محمد سياد بري وكلغي اي عشر كبرتين او غوليه او غينو وخودا استين او دورشاي سميستان او هرمري غارينو وخبا كما دحو دل كما دحو قرح كما دحو الهي هو بركيو الهي هو زياديو نمعدي هيستان نمعدي هيستان اساق الهي هو زياديو اي سومالان سومالان ودن اساق غودبي ساق البانتا اي كراحسن قيبتا راحسن دعد ما هو متحابين يا انا اوغي ودارود ان مكي لكن انت راس والالهي سومالان نمعدي هيستو الهي هو بركيو وانا ما وفهمي واي نمن هرمر غاري واي وان من قرشها يقدد دارود كفهمي واي عر واكاس عاو فيري عر قف سومالي لان فيسبوك كسو عاي ودارود عر قف كلها نقضى عر فيري ومحي عينه المو يريس اه او والله وحا اركيسا 20 سنه ان غارين او عينه سومالي لان ومحي كو عينه وبلا 20 سنه جيره معناها مركي يرايين سايدين شيغه واي سومالي كلو لو اداما عنق مركو دشو لكن عنق داروتك أمرك ودشو دكت وحالقو يره ذا قبيل هبل قبيل هبل أي عدو كوة قبيل هبل أي عدو كوة داروتك شاس الله داروتك شاس الله لكن قبيل ذا كلا سومالي ذا وحال يره ذا الله أكبر الله أكبر والقو أدامه هلك داروتك لو شاقو إن قبيل ذا كلا أي عدو يهين تي محمد سياد وحبا كمبرن تي عبد الله يوسف كمبرن اوكي حسن شيخ عبد الحوين النقضي حسن شريف شيخ شريف عبد الحوين النقضي شيخ شريف او هرمر سمي او نمعاي سمي او مد شباب ايشك ميلا بدن كقبصدي او كخوري او دولنمدا مانتا لهيست كمير غير سومالي كساري ايا دورشا دحدي حسن شيخ على دورته حسن شيخ على دورته اني هويه يديغلك يديرت عوان يينا ايدي شيغا وحبا إيسان فهسنين عوانا ما هي والغود أحجرها معناها داروت كي تغاشن الكودي هوياها صغلي أي هوياها قصايا ودقل إمريفلاها قوي قال دقل إمريفلاها قصايا قوي درتا قال درتا قصايا معناها إنتا سوحي كشقينا يان إن داروض لي وحبو نقضو إن داروض لي وحبو نقضو شريف ولا قوليستي حسن هقوليستي حسن هقوليستي أوكي ayko og maxamed siyaad dibaatada u geystay ayko og abdullah yusuf dibaatada u geystay ayko og in qof daarooda hadii xil loo dhiibo uu san xilka ka dagayna ilaa xabad dabada laga galiyo ay farmaajo doorteen farmaajo doorteen saddex sano iyo bar ayuu farmaajo madaxweyne yahay saddex sano iyo bar waxa u dhiman waa dadoon bilood farmaajo ilaa iyo hadda wuxuu diidan yahay inuu qabto doorasho uu shaaciyo in doorasho la qabanayo ilaa iyo hadda معناها إلا حبط إيه كان عبو أو حبط دبادة لغي قليو فرماجي دورة شام أقلان عيو محايا يالي أداها دورة تهوي فتا بدوبي أداها دورة ديقل إمري في الهرداي هرداي أداها دورة ديقان كاقو برواقع أيا بوصاسا كتوقسان إساء إيمان إلهي كاقادي أداها واحقا بصلا أداها مدحوين استهيل روزارة لي أيا دارو دو أرد إساء أسين إساء عطك ديقل إمري فلو
diray adigoo wax raba inuu qabsataan ayaa daarood u ordaysaan, dabada kala taagaysaan markaa aragtaan daarood. War muxuu ahayaa qofkan wuu baahan yahay deegaankiisa baahne? Farmaajo marka tii cabdullaahi yuusufna waxba kama baranina soomaalidan kale isaaq, laakiin waxay ka barteen tii maxamed siyaadi wax ka barte, tii maxamed siyaadi waxba kama baranina soomaalida kale, tii cabdullaahi yuusuf farmaajo doorteen. Hadda farmaajo dhibaatada uu geystay fiiri, cabdiraxmaan cabdishakuur uu weeraray kabahooda ku aasay ilmihii, ma wax isna kasoo tagay. War dhibaatada fiiri, dagaalkii xabadda wuu dhammaaday, dagaalka meediya ay yimid. Farmaajo saddex sano iyo bar uu joogaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa bil rabadaane, shaqaale rayid ah lama qorin. Wax shaqaale rayid oo la qoray ma jirto. Shaqaalihii xasan shiiq uu sameeyey aa shaqeeya waqtigan, ilaa iyo hadda 10 shaqaale xataa lama qaadan. Lacagtii shaqaalaha lagu bixin lahaa waxaa lagu bixiyaa in lagu barbagaano siyaasiyiintii hawiye xilka soo qabatay. Aniga caaw, haddaan dhaho xasan sheekh maxamuud cayna, waan dhaho shariifa cayna, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa bil rabadaane, $2,000 liisiinaa bishi, $2,000 madaxtooyada soomaaliya lagaga soo diraa, $2,000 ayaa liisoo dirayaa. waxaa lagugu soo dirayaa inaan xasan sheekh caayo, inaan shariif caayo, inaan ka shaqeeyo somalilan burburinteeda. waan dhaho waa isaaq, waa jeegaanta, waa hiblaayo, waa hibl, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, laakiin ma raba lacagtaas. kuwa lacagtaas qaatow aakhirka waxaa idiin dambeynaya meel xun, ilmihiina iskufsanaya. fiiri, saddex sano iyo bar farmaajo shaqaale ma qoran, lacagtii shaqaalaha lagu qori lahaa oo malaayiin ah bishii wuxuu ku bixiyaa cayda siyaasiyiinta hawiye, cayda somalilan. waxaa somalilan lagu soo dhiibaa sidaan idiin sheegay mahdi maxamed guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee guddoomiyaha maxkamadda sare. kuwa hawiye waxaa lagu soo dhiibaa nin dhulbaxanta ah oo agaasimi ku-xigeenka madaxtooyada ah iyo nin mariixaan kibre loo yaqaano la yidhaah kulanajiis, kulanajiis oo gabdhihii nisa kalmo weydiisanayo, gabdhihii dhan kale ceeriyo mariixaan ah oo jiis ah oo mareykan ka tega oo jiis kibre loo yaqaano ah lagu dhiibaa. markaasay maantoo dhan waxay caynayaan shariif sheekh axmed, waxay caynaya xas okay war caay waxa adi xabad ma taqaaniyo fiiri, xabad ma taqaan maya, wallaahi inuusan wallaahi usan farmaajo bixin. war farmaajo mahooyadiisa xamar iskale fiiri, farmaajo wuxuu ka shaqeynaya waa in lasdilaabis, wuxuu ka shaqeynaya in lasdilo, okay in lasdilo uu ka shaqeynaya, wax kale ma ka shaqeynayo. macnaha waa daarood, daarood ma rabaan horumar xamar ah. waxaa dhibaayo dabaqyada dhaadheer ee xamar laga taagaa dhibaayo. war farmaajo hadduu diido in doorasho ay qabsoonto maxaa dano ku jiro, waxa la faa'iidaa oo keliya waa in lasdilaa, waxa la faa'iidaa oo keliya waa in lasdilaa, oo xabad ay dhacdaa oo mucaaradka hawiye ay xabad bilaabaan iyo digirka iyo dirta. intaas waay 7 bilood hadii ay dhammaato waa serious, serious waay, waa la dagaalamaa. maxay taray marka yaa u farmaajiya u dagaalamaya marka fiiri, ciidanko dhan waa hawiye iyo xaween iyo digni, waa digni mariflaya hawiye ciidanko dhan. biri markii farmaajo mandeetkiis uu dhamaado saraakiisha ciidankoo dhan waxay diidayaan amar farmaajo kasoo baxaa la diidaa. maxaa la faa'iidaa marka? yaa marka u sababa? waxaa u sababa hawiye futumadoobe, waxaa u sababa digli imrifle, waxaa u sababa dir ayaka mas-uulka ah, ayaka ka fiirsan waaya inay qof daarooda keenaan. ayakiyaa laga awood badiyey, waxaa ka awood badiyey 1991 qabiiladan kala sheegtay ee ku dhex jira. lama huraan waaya inay xabad dhacdo. maraykanka iyo ingiriiska iyo 169 qof oo muwaadiniintooday xamar kala baxeen corona dhacay, corona war corona maraykanka ingiriiska yaa kaga badan corona, yaa kaga badan, yaa kaga badan maraykanka ingiriisku baabi'iyey corona xamar dadka lagu daabulaya. maxay tahay? ma jirto. waxaa laga baqaa in dagaal uu bilaawdo, oo maxaa yeelay farmaajo wuu diiday doorasho inuu qabto, doorasho inuu qabto farmaajo wuu diiday, serious inay ka tahay. hadda fiiri ninkaas inay daarood isheeg iimaanka ila yihiin oo aysan balan lahayn oo isheeg balantooda been tahay intusa. fiiri farmaajo wuxuu ballanqaado dhan wuu diiday inuu, wuxuu ballanqaado dhan wuu diiday, wuxuu ballanqaad u sameeyey qaraxyaan haday dhacaan waxaanaa sameynaa, hadday inta dhacdo waxaanaa sameynaa been. laakiin wuxuu ku mashquulay in somalilan lacag lacag lagu bixiyo. daarood kale waxay ku mashquuleen ilmaha yaryar ee aan kaadida iska dhaqin, ee xaarka aan iska dhaqin, ee meelahan ku wareersanay ayaka dhan qabiilo kale isku dhiibay, haddana dhahay anaga ma jarteena anaga wasingiri waraadi, waxaa wasingiri ka tahay fiiri. soomaalida ayaka rabi in lasdabagalo maahayne. hadda haddii lagu dacweeyo in qadaad lagu xiro aa lagu celinaa meesha ka timid, haddii codkaaga la qaado, maxaa yeelay qabiil aad ahayna ku joogtaa yurub tuug baad tahay qaa'in ah mafahanta. dhegeyso ninkaa fiiri, dhegeyso ninkan wuxuu leeyahay fiiri, farmaajo dhegeyso. xukun waa ha,
soo noqon maayo afar sanaan haystaa afartan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadeen soomaaliyeed intaas miyuu goshiyay inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii soomaaliyeed isku soo celiyo oo aan dadkii walaalooyo yaan rabaa waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad maxaa yeelay okay fiiri ninkan dhegeyso muxuu leeyahay mar labaad dhegeyso bal dhegeyso hay xukun waa maxaan u sheegay aan wada hadalno xukun kusoo noqon maayo afar sanaa haystaa waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon soomaaliyeed inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii soomaaliyeed isku soo celiyo oo aan dadkii walaalooyo yaan rabaa waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad maxaa yeelay okay fiiri wuxuu yidhi afar sana anay haystaa afartaada sano way dhammaatee ma ogolaati inaad doorasho qabatid adoo xaq u lahayn oo mareexaan oo daarood ah adoo daarooda lagu ogolaaday inaad madaxweyne noqotid ummaddii waa jahwareerisay fiiri hawiyaha marka inay cawaan yihiin baa inta loo sheegayo kuwa badan oo waxaa ii sheegay afka ka hadlo facebookyada ka hadla wallaahi oo billaahi oo tallaahi asalkooda hawiye ma aha waa daarood wallaahi magac hawiye way sheegtaan asalkooda laakin waa daarood waa kuwa sagaashan iyo koodii sheegtay ummadda jahwareerinaya waxay ku leeyihiin dan yaasaan yiri axmed madoobe farmaajo diidan war axmed madoobe iyo dan iyo farmaajo isma diidano doorashada xasan sheekh maxamuud fiiri xilligii xasan fiiri markay daba bilood sanad ay u dhimneed daarood oo dhan way qiyin laayeen musharaxiinaan nahay waa inaan waxna ka wareejiya waa in waqtiga haddii la gaaraa madaxtooyada uu ka soo baxa aaw daaroodkii qiyin laayeen aaw cumar cabdirashiid danna muu dhaho doorashaha la qabto axmed madoobe muu dhaho doorashada waqtigeed waa la joogaa hawiye hurdaayaa waa lagu hurdisiinaa ayaka lagu hurdisiinaa laakiin isaaq waxay fahmeen isaaqa waxay fahmeen daarood inay yihiin caqabada iyo dhibaatada ay ka haysataa waana iska soo afjiran ayaka dhan wax kuma darsadaan wax lama qaybsadaan waxba ishe iskuma darsano waa dad ayaka iskooda horumar u sameeyey marka maxaa adi u xasdee okay daarood waaban kartee kuwa hawiyaha horta hawiya sanadkan se tahay ee ugu hambalyayeen somaliland waxaa meesha ka cad in irir somaale uu midoobay irir somaale inuu midoobay daaroodna adduunka wuxuu ugu neceb yahay midowga irir somaale dadkan irir somaale iyo waxaa la kala lahaa daarood firi hawiye digli mirifle dir beesha shanaad beesha shanaad waa isla dhasheen waa walaalo waa walaalo waa irir somaale iyo daarood maxaa kaloo meesha jira marka adiga fiiri ummadda kama caqli badnid waa lagu fahmay waa lagu bartay beenlow aad tihiin dad been badanaad tihiin dad waxaad tihiin raba in caqli ummadda ay ku haystaan laakiin ma soconayso ummadda caqli way fahamtay okay maxay daarood ay u diidan yihiin in somaliland lasoo dhaweeyo loo hambalyeeyo waxay qabteen loo sheego la yidhaha walaalaheen waaye horumaray sameeyeen war fiiri wax maxay kaa dhibaysaa fiiri alxaasid laa yaflax xaasid laa yaflax xaasid laa yaflax wa min shari xaasidin idaa xasad wamin shari xaasidin ila xasad ilaahay subxana wa tacaala xaasidka aayado badan oo qur-aanku xaasidiin waay daarooda xaasidnimada marka ayaga danay ka wataan dantay wataan idin sheegaa kurufta sheerta arinta ugu muhiimsan haddaa idin sheegaa marka daarood ay diidan yihiin qur-aantii kurufta sheerta gruubyada dhan geeya wareejiya canabelayaal halkaanna waa halka habeen walba leefka aan kasoo geli doono intaa usoo guuray waa kasoo guuray profeelka halkan aan kasoo gelayaa waxay diidan yihiin daarood oo ay maalinto dhan ay u fogeynayaan somaliland oo somaliland ay u bursanayaan oo somaliland ay u ciriirinayaan oo somaliland ay u leeyihiin mar walba ay u kala saarayaan waxay tahay oo horumarka somaliland ay u sheegi laayihiin ay u xasdayaan waxay tahay war soomaaliya waxaa midoobay gobolada koonfureed iyo waqooyi si fiican iyo dhegeystay ah gobolada koonfureed iyo waqooyiyaa midoobay hadday dib u midoobaan oo la heshiiyo oo waqooyi iyo koonfur ay heshiiyaan daarood wax dan ah uguma jirto wax dan ah oo ugu jiro ma jirto maanta madaxweyney helaan ra-wasaarey helaan ma helayaan hawiya ku ciriirinayo waa in madaxweynaha koonfur u qaataa ra-wasaaraha waqooyi u qaataa madaxweynaha inuu waqooyi qaataa ra-wasaaraha koonfur qaataa saas waay daarood sheer adhihin yidhi daaroodaa sheer karabaani daaroodka waa stupid ba daaroodka ifiirsanaya muxuu ifiirsanaya ummad kale wacdinaya wacdiyan ku jiraa ilaahay subxaana watacaala aan ugu dhawaanaya wacdiya in dadku waxaan u sheego daaroodka qorshahooda iyo khiyaanadooda iyo soomaalida dhibaatada ku hayaan inaan sheego waa waxaan ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanayaba waa waxaan ilahay maxaa ani daaroodmidaa wuxuu soo qoray daarood jeer hadhihin lula maxaa ani daarood karabaa jeertooda ka baxa meesha baraka beele iimaanka ilaahay kaa dhaad oo irsaakhada waa maxaan daarood jeertooda karabaa aniga
قرباش يا وحرر وعينا صومالي ده أنا وعدي وذكر في إن الذكرى تنفع المؤمنين على يري هذه هوية مؤمنين يهين أما ذكر مرفل مؤمنين يهين أما دير مؤمنين إن دقيستان وحق وشي جاي إن قاتان وانذا وانذا وحير إلهي وذكر في إن الذكرى تنفع المؤمنين وانذا وحي أنفع ذا مؤمنين ته حداد مؤمنين تين وحداد مرافقين تين وانذا وإذا قسم ريسا أي دي شي جاي وردارود وحيد الله يحي استرحانة أن أبيه صومالي ذا كروطن دارو إسر أهاني أن أبين سومالي ذي قروتن فرماجو سياد برو عبد الله يوسفو دنيو إبلو كل أيكا إسقو ميستا ور بنتلان مانتا فيري محمود سليبانا أمد لن قميستا بنتلان شغاش إشانت إلا مانتا شغاش أفرت ساسي أوربان إن سومالي ذي كلاقي قميستان لمن كان وعوان وح إني قميستان إي برتين دارو أيكا إسقو ميستا فيري أيكا إسقو ميستا ساسي وحي قربان ان امدك كلا ايغوميستان قبر ان ادركي اد بان كو سلاميا عبد قادر رانقاب كي استيفرا او جيده ماشي كو جيره لانديري اوكي لانديري او جيليه عبد الحان استيفرا ولا لانديري موقتين لانديري نمدو جيليه سي شركريا كل انت غرفتا دهروت دهروت مارتين وايك ايغوميستا بل ايك او فيري محمود سليمان شغاشن اللحظه الا ما انت غوميسنيا على سليمان iska dhaaf dul bahanta iska dhaaf wasangali iska dhaaf leela kasta iska dhaaf intaas wuxuu gumaysanaya oo gumaysi uu ku haysta aysa is gumaysanay marka ummad kale haday helaan mudhaafayaan marka nimanka ayaga is gumaysanay ilaahay idii ku dhaarshay ilaahay idii ku dhaarshay su'aal aan idii weydiiyey sagaashan ilaahay ilaa maanta maalinta buntaan la dhisay ilaa maanta maxmuud suleyman madax ka oo cali suleyman uu gumaysta oo walaalkiisa waa maxmuud suleyman iyo cali suleyman cali suleyman uu gumaysta okay dul baanta iska dhaaf wasangali yar iyo iska dhaaf leela kas iska waxna iska dhaaf war ma iska xuraysan okay soomaali kale marka haday helaan daarad dhaafay marka saas ugu misnaayaan ogaadeen dhibaatada uu ku hayo kilinka fiiri ilaahiya isaac ahmed ciddo ee umad hadda u soo diray dhibaatada ay ku hayaan ogaadeen ka kilinka fiiri war gabar masaakiina oo fanaanada oo present istaahil ilaado shiqaala present istaahil istaahil maxamed qaliif gurigi ay lahayda qabiil ahaan shiqal ahaan ina cagjar ugu qaatay gurigi uu la wareegay bal ilaahay idinku dhaarshay nimanka doqolimada dagaal salaaxad ka dhacay nimanka new police ka ee jooga jigjiga maxay gabadha gurigeeda ugu waan nan cawaana labada kun 22kii guri islaamiyad la wareegaya guri islaamiyad ee la wareegaya maya maxa abdi ilaahay la shaqeynaysa war abdi ilaahay soo meesha ma haysan 22 sano hadal la shaqeynaya la shaqeyn laha bal anan ka hata ay ka wax isku ogoleen ay ka isku misnaay waqas gabadha masaakiinta ay fanaanada maxaa gurigeeda loo dhacay waxa ogaadeen ilaahay idii ku dhaarshay inaad xishooneenina maxaa istaayil maxamed qaliif gurigeeda u dhacdeen shiqaalnimo u dhacdeen waxa u dhacdeen waa shiqaalnimo waa shiqaal salaaxada dad lagu dilay lagu laayay markii la laayay kadib yaa la shiqaala dad laysay waa gurigeedan la wareeyay ma hayta awan madas ilaahay idin ku dhaarshay fiiri ogaadeen kala qabanay malaha war gabar istaahil maxamed qaliif oo fanaanad ah present istaahil gurigi jigjiga ay ku lahayd gaarigi ayadu ay ibsatay maxaa ogaadeen oo la wareegteen awanimada bal fiiri idin ku jirta waa 2020 maxaa gabadha ku maagteen maxaa ku haysataan maxaa hantideeda u dhacdeen ii sheegi kartaan ilaahay idin ku dhaarshay 2020 gabar guri ay leedahay gaari ayadu iibsatay hadii la dhacay ka warama ogaadeen u dhacay oo daaradka kalena ay ku fiirsanahay was macnaa was nooc asatiin warragu istilaa walis dagaala walis horana walis ku dilay jiray haddana walis dilaa soomaali guriga isdisha laakin xeer ma aha gabar guri ayada ay leedahay inaad qaadataan oo aad dhacdaan mustafa aqjarna uu fiirsado mustafa aqjar inuu fiirsado uu ku fiirsado nimanka ree Cabdulleey iyo new police iyo raisa ee guriga gabadha istaahil ka dhacay shiiqaasha ah fanaanada ah oo aan siyaasad ku shaqo lahayn oo waligeed siyaasad aan gelin oo isheeg waxaan shiiqaali ogaadeen dhaxmar ay soo shaqo kuleen maxaa gurigeed u dhacdeen maxay shootaan miya daaroodka aan ka hadlayo marka waa noocaas aniga waxaan ka hadlayo ma aha waa serious waxaan ka hadlayo ma aha wax iska hadal ma aha ma waxay ogoliyin maba jirta war gabadha fanaanada maxaa gurigeed loo qaatay oo ayada turkiga joogto iska xanuunsan hadda dhashay maxaa gurigeed u dhacdeen damiir xuma idin haysa ina cagjarow lug jarow
madaxweynana ma tihid cawaan cawaan dhalaa tahay qashin baa tahay duqan baa tahay gabdhaha waxaa fiirsanaysaa guryahooda la dhacayo baabuurtooda la dhacayo nin jira ma tihid idinka dhanaasaxaanaa saas u tihiin gabdhaha guryahooda dhacaysaan waa kufsanaysaan abtinimo ma taqaanaan adeernimo ma taqaanaan daaroodu gabdhaha kufsanaysaan gabdhaha xataa waa kufsanaysaan kuwa abtig u tihiinaa kufsanaysaan marka dad noocaasaa tihiin puntland ninka la yaha somaliland waa sidaa sheeka idin waday haddii marka waqooyi iyo koonfur ay heshiiso daarood ma helayaan madaxweynaha maanta ay helaan ma helayaan ra-iisul wasaarenimo ma helayaan maxaa yeelay waqooyiga waxay qaadanayaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne midkood koonfurna waxay qaadanayaan haddii ra-iisul wasaare ay qaataan waqooyi madaxweyne waxaa qaadanaya koonfur oo yaa qaadanaya hawiyaa qaadanaya haddii hawiyii soo dhaaftana digrika ordaya okay gudoomiye bar marka intaasay diidan yihiin waxay diidan yihiin daaroodka oo isaaq ay u fogeynayaan oo ay u caynayaan oo ay u nacladeynayaan oo ay u daba socdaan wax kale ma ahe waxay u daba socdaan oo ay u bursanayaan oo ay u caynayaan oo ay u daba socdaan waxay tahay oo keli ah inaan la midoobin inaan la heshiinin inaan somalilan iyo koonfur iisheeg aysan heshiinin inaysan isfahmin mar walba oo la isfahmi rabo qofka qaylinaya qof daarood waay waa warey nimanka see loola heshiin karaa see loogu fadhiistay muxuu yahay shirka waa anaka in lagu daraa waanana war fiiri war waqooyi in lala heshiiyo in lala heshiiyo haddaad rabin dhaaf ha goostaan marka maxaa ku haystaa maya ma goosanaysid kudaba soconaa ma goosanaysid waa ku cayna inaad goosatid maraba okay war waa yahay aan heshiinno maya ma heshiin karno haddaa heshiinno waxaa qaadanaysaan ra-iisul wasaaraha qaadanaysaan ama madaxweyneo anakaa waxweyneyno kursiga kalena hawiyaa qaadanaya ilaahay idinku dhaarisha waxaas ma caqliyaa daaroodu waxaas ma caqliyaa ragga laba midaa la rabaa fiiri in la kala tago ama in la heshiiyo heshiiskiina idinkaa diidan oo u diidan somalilan idinkaana sidoo kale diidan in la kala tago in la kala tago idinkaa diidan marka doqnimo idinku jirta waay idinka waxaa u malaysaa inaa caqli iyo iyo war fiiri war caqli ma aha 20 facebook oo la samaysto oo la yidhaha hebel u coday somalilan inay go-da ma rabtaa ina hebel cordoon waxaan ku baaqaya in lasoo daayo waa sax cordoon waa in lasoo daaya musubix waa in cordoon soo daaya okay cordoon haddii lasoo daayo waxaa laga rabaa in qadiyadda somalilan u raaca ama inuu faraha ka qaada uu kasoo tagaa laakiin maalin walba waana meeshaan jooga cayna waan dhex fadhinaa war maa waxaas dadkan waa dad go-aan leh adiga inaad daarood u shaqaysid sax ma ah sheekh laba mid daaroodka raac oo puntland fadhiiso garowe fadhiiso ha lagaa maamulo garowe joog ama somalilan soo raac labadaas mid waay fiiri mahdi maxamed guuleed ilmaha lacagaha uu siiyo somalilan caayo isaaqa kuwii maxamed siyaad barre hoyooyinkooda berigii maxamed siyaad barre uu dhalay ah ilmaha maxamed siyaad barre uu dhalay oo mahdi maxamed guuleed lacagaha uu siiyo oo turkiga fadhiya turkiga iska aadeen somalilan ma aadi karaan waa iska soo baxeen turkigay fadhiyaan waa ilmihii maxamed siyaad uu dhalay waa ilmihii daaroodka ay dhaleen adigu aan qaado turkiga fadhiiso khadar aad laakiin somalilan waa cayna waana jooga caqliga inuu shafiiri cordoon toban maraa la xiray toban maraa la xiray toban mar markii lasoo daayaba meeshii uu fadhiyaa caydu wadaa marka la xirana daaroodku waxay leeyihin cordoonaa la xiray frii cordoon frii war cordoon inuu dhaafo waaye inuu cayda dhaafo waaye fiiri meesha joog ama ka tag labadaas mid waaye labadaas mid waaye magaalada inaa anaka waa kasoo haajirna xamar xamar goolaan kasoo haajirna mis keenayso waxaa cayna waana jooga aniga dadku waxay aaminsan yihiin ku raac waxaan muuse bix leeyahay soo daa cordoon markaan madaxweyne raali noqo cabaamadan ku saarnay mar dambe hadduu wax sameeyo 20 sano ku xukum 20 sano wallaahi ku xukum laakiin markaan waa kaa haysanaa markaan waxa qayliyo cordoon u qayliyo dhan waa daaroodka macnaha siyaasadooda u fuliyaa si waxay jecel yihiin siuu jecel yihiin u hadlaa daarood maxay ku taageerayaan cordoon hadda kor waxaa xusuustaa sheeka idii sheegaa si shargareeya maxay ii fiirsanaysaan nin la yidhaahdo gentleman la dhihi jiray isaaq ahaa gentleman nin la dhihi jiro isaaq ahaa inta taqaanaa taqaan waxaan isku aragnay farmaajo markuu imaanayay brussel isaaq waay gentleman bam idii sheegaay isaaq waay wallaahi oo billahi ota llah ilahay uga saray anigaas islaama hadlin laakiin meeshaan ku arkay meel hoola iskugu nimid islaamaha iyo gabdhaha daarood ee dhahay gentleman ninka qiimaha lahaa hebel midnimo qaran midnimo qaran ayaa telefoonka ku jirta gentleman la hadal midnimo qaran master gentleman geesiga halyeega gentleman
markaas xoogaha waxaa loo diiday hoteelka in laga bixiyo jentlemanka isaaq ahaa jentlemanka.